علي محمود اسماعيل oo ah hogayaha xiriirka gobolada iyo dastuurka Soomaaliland ee xisbiga mucaaradka ee u ciid ahna musharaxad u taagan xilka musharaxnimo oo maanta telefishinka badacas ku soo booqatay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxay ka hadashay ujeedinta ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ku sameysay xulalka gobolada Soomaaliland ee hablaha ah oo maanta bisha ay tahay 17ka bisha ay go furmilayd magaalada Hargeysa isla markaana ku tilmaantay inaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waris u haynin hogayaha xiriirka gobolada iyo dastuurka Soomaaliland ee xisbiga mucaaradka ee u ciid oo hadalkeeda si wadata ayaa waxay sheegtay inaanay marnaba aqbalaynin ka xisbi ciid ahaan isurtaagida lagu sameeyay ciyaaraha u furmila hablaha Soomaaliland maanta waxaan aad iyo aad la yaabay amaan u fajacay wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada wasaaraddaas oo aan isoogeynba waayo wasaaraddu maanta aad iyo aad bay hablaha Soomaaliland meel uga dhacday waayo ma aha hablaha in lagu ciyaaro wasaaraddu yadiba aan isoogeyn go'aankii ay shalay soo saartay iyo kay maanta soo saartay waxaan u maleynayaa wasaaraddu ismaba oga midba go'aan soo saaray habluhu waa hablo dhalinyaro ah waa hablo jimicsanaya ma aha hablo isboorti ciyaaraya oo la daawanayo waxa fashilada in hablihii Soomaaliland markii sawiradoodii la waayay baraha bulshada hablihii Suudaan iyo hablihii Soomaaliya sawiradoodii la soo dhigo hablahan Soomaaliland ma aha hablo sawiradoodu baraha bulshada yaalaan ma aha hablo la daawanayo ma aha hablo ciyaartooda lacag lagu galayo waa hablo iyagu ka badiyay wasaaradda isboortiga oo gabtay qaybtii haweenka maadaama ay gabtay habluhu yagaa koob kooga dhigtay iyagaana wada ciyaarayay garoonkoogana iyagaa leh iyaga is abaabulay wasaaraduna way u ogolaatay waxa ayaan daraa in maanta hablihii meel lagaga dhaco hankoogiina la jabiyo wasaaraduna hawshii ay gabtay ayay buufsadeen haddaba maanta waxa ayaan daraa wasaaraddii dhammayday isboortiga hablihii hadday ka badiyeen oo haweenkii ka badiyeen oo ayagu koobkii dhigteen ayaguna isla ciyaarayeen in la dacaayadeeyo oo shalayna loo ogolaa maantana la joojo waa mid ayaan daraa hablihii oo goboladii ka yimi habluhu waa Soomaalilander waxaanu leenahay dowladda Soomaaliland madaxweynuhu u horeeyo iyo wasaaradahaba wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaarad walba matii horata la noogu daray hablaha markii hore layaal aan dastuurka waxba loogu darin wasaaraddii isboortigana maanta miyaa laga reebay ma yeelayno mana ogolaanayno haddaanu haweenkii Soomaaliland nahay in hablaha iyaga loogu dheeldheelo oo inta looga yeedho gobolada oo loo ogolaado markay isqarash gareeyaan la ilaa waxaasi ma soconayaan waanan diidanahay sawirada aanay lahayn ee Suudaan iyo Soomaaliya in hablaha iyaga loo adeegsado lama arag inay Soomaaliland oo kubad ciyaaraysa sawirkeega baraha bulshadana lama soo dhigin ma ogolaanayno koobkaasi sidii loo ogolaaday buu hablaha ugu dhacayaa habluhu maana ciyaaraya bal marka ay ciyaarimo may bilaabmine goormaa baraha bulshada hablaha la soo dhigay garoonadana goorma yimaadeen hablihii ciyaartu maantay u bilaabmi lahayd maantana waa taa laleeya waa la joojay hablihiina goboladii way ka wada yimaadeen caasimaday joogaan ma yeelayno dacaayadda waxaanu doonaynaa hablaha in faraha laga qaado dacaayadda baraha bulshadana laga daayo wasaaradda diinta iyo awqaaftana waxaan odhan lahaa iyay noo adeegsanin sawirro kale hablaha Soomaaliland ismana qaawiyaan lamana arka lamana daawado wasiirka wasaaradda isboortigana waxaan odhan lahaa bal adiga iyo wasaaraddaadu is ogaada waxaan baaq dheer ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan muuse biixi cabdi madaxweyne haweenka ama hablaha dumarku meeshii ay lahaayeen dastuurkii Soomaaliland ay kaga jireen ma hayno waxaa laga qabta wasaaradda isboortiga iyo wasiirkaba dib ha loogu noqdo arinta hablahana ha loo fuliyo koobkooga hadalkan xogayaha ayaa ku soo beegmayay xilli ay maanta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland soo saartay waraaq lagu joojinayo xulalka gobolada ee hablaha oo maanta ka furmilaha garoonka Hargeysa Stadium Nuux Maxamed Cabdi badaas 24 TV Burco $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys
تيو واتلسوم موقتهاي إنهي سمتل بلوضي أبال مرينة عجيبة أو أي معاميشي ده أغو تلقشي وحاكم إذا أبال مرينة هاس دهب مايكروويفيو تيفيو إيا موبيلو دمان شركة ده سامسونج أه أكاون لعاقي كوچرتو أو بانك الدهب شيل أه تلحيس آد كود دكتوهو ديلا ده دمال إيا وليبا توبان غاري أو هايونداي عصوب أه كواس او قار كميديه غاريان قيمة صدون كون او دولارا انتاس يحد موين كالي او قودهانشان كون او ابال مرينود نقونايسا واد كو قوليسان كرتا وحا آد كميد نقونايسا ليسكا ترتمياشا هدي آد كو شبطو كو هادل اما آد كو شبطو انترنت اما آد تهي قفكا غنعصادا كو شبشادا اما آد تهي قفو اديكسادا اي دهب قاب شخصي اه يا قاب غنعصي اه ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 333